ولا هيك سوامليات مس مدحوينها مس ولالك هاد عنو جاس أفضوب تأجون واي هوي دي سواء لمتى وحقت سنة سدنا حريص تبذل إني نو جسوع ليان أتصرا يا إني ولالك يبيك كلين توقف كده حتى أوجني إني سوع ليانا قعد سنة عم سوهل يسولالك إن شاء الله وحن كسوغنا هاي كام علي ديري حافظة جامعة ده هاي ديقمة ده هودان اي قبل كبنادر غورغان ساكي ان سيدة غاركا او كسوغنا هاي وحا كجرتا عرين لياب له او دادكا اي اغاركي سكدو اي سي آدة او ارقا جحين قويس كان وحا كمقان ويلكو ده سعيد محدين محمد او توبن جرأة او شلاي مقربكي اي افدو تين كوحو ان هيبتو ده لقرنين او وتي غاري سارف او تارغل انا منو محدين محمد وقبل اوغوين رير كان اسلامر كان غعنت كوهيسي عرورتا وحاي شيكتي اني اد اول ولسنت هاي حليغان ما دام ولالكيد اي سنكو هاي نولول اي جيري عيد والبا اي نكعود ستي اني لراديان ويلكو ذا اي منو محدين محمد حالي شالي مغرب كي وحا لوات ولالكيدي أنا سنت كيسوات منجر فنانة وحبة جير كفاءة مذو سكجرو إسرائيل جدودة أو سبورت سوتي أنا بلام لام بيجان أو ماشان أو بحاجة سلجة جامعة دهر تادي على قوت أسيب الكلو يريسة بس اللي تجناين الله ماشوا كعياراي لا بضض يا ماشوا لقوتي وحاولتي أنا الله هاي مت أيضا أو سودكتي oo dharkan ciidanka wato iyo labo kale inta fanaana maaliyad ay wataan oo ciyaartoy ah ay wataan inta saddexdaas asal labada tiyaal dhahay gaari ay saarteen gaari oo cadaan oo waxay saarteen saarif ah ayaa la saartay oo taariga la'aan ah taas ay sheegeen dadkii naaga oo jaadoolayaal kadan iyo wixii meesha joogeen oo isla qeyleen dhan taariga la'aan way dhayn maayo hooyada way dhimatay aabaheegina ma buu joogin bo hooyada way dhimatay aabe ma joogo meeshaan waxa ka shaqeystaa oo tabeela meesha ka shaqeystaa waardiyo ka yahay ma joogin aan ahay ilmiheeni waaga xaaladan al raadina wax warn laga ma heeyo illa saakinaaniti abaay codsigi bas la fiican is afkay mana oo tin xali ilaaha lahaana ooyne aabaha qoyskan iyo walaalaha la dhashay ayaa hadda ilaa xalay ku howlan sidii ay ku heli lahaayeen wiilkooda waxayna ku maqan yihiin sidii ay saldhigyada ciidamada u dhigi lahaayeen warbixinta Saciid iyo wiilka kale ee lala afduubtay oo iyagu xitaa aysan garanayn ehelkiisa walaalahayga Soomaaliyeed mis madaxweynaha mis walaalka hadda cunugaas afduubtay agoon waay hooyadiisa waa dhimatay waxaan codsanaa sida naxariista badan inay noogu soo celiyaan waa u dhibanahay xal ma seexan waxaan ka imaaday tiradisho walaalahay hadu waa maqan yihiin say wada dhanyihiin oo wada baxeen meel hadda lagu tilmaamo loo raacana ma laha intii islaamada noo maxamed waxaan ka codsanaa ilmaas in la ii raadiyo oo gacanta la ii soo geliyo idinkoo raalli ah 114 ku dhaali ahaada aniga dadiisa ay farxiyay maxamed nuur aa lay dhahaa marka taban jir waaye funaanad maaliyad kow iyo toban saac noogu war dambaysa guriga uu imaado kabacdi ciyaaro iska aaday uu baxay meesha laga watay markii la watay kabacdi aan loo soo sheegay anaga maxaan qaban karnaa baabuur taargal aan ma raadin karnaa ma raadin karno marka cunugaasaytu sida naxriista badan aan loogu raadiyo walaalaheena Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya intii islaamada noo maxamed ah ha isgaarsiiso cunugaas hooyo la'aan waay hooyadiisa waa dhimatay cunugtaana ugu yar ee ka tagtay taasa ugu weyn kuwa kalan kulliba nin walba saxriir uu ku nool yahay alyoomka xataa ma la aboodo aabahood shaqo alyoomu ku soo shaqeeyaa ma xataa uma soo hooyda iyaga xataa marka waxaan rabaa sida naxariista badan ilmahan hooyadood ee dhimatay in lagu soo celiyo idinkoo mahadsan mid ka mid ah haweenka ka ganacsada qaadka oo goobjoog u ahayd markii gaariga la saarayay labada wiil ayaa inooga warantay waxay indhaheeda ku aragtay dadka shalay inta ku sugnaan ka mid ahay gaari saarif uu ahaa targala'aane wayna soo laaban kartaa arintaas oo kaleeto baabuurka sala raadiyay sidoo ku dhaqsibay ilmaas meel lagu soo dadka kale waxba waa ka qaban wayna baabuurku waa la cararay waxa qabashana waa sameyn anagana afafka hore
ee laga galo beerta jaadka ayaa shalay magribkii laga afduubtay Saciid iyo sidoo kale wiil la ciyaarayay taasoo dadkii halkan ka agdhowaa ku noqotay mid la yaab leh maadaama caruur halkan isaga ciyaarayso ay u yimaadeen rag wata gaari saarif ah oo taargal aan ah isla markaana iyaga oo qasbaya caruurtii ay halkaas ku kaxaysteen dacwadan ayaana noqotay mid ay la yaabaan dadkii halkan ee ku sugnaa Safiir Ismaan Abdulla Shabelle TV Muqdisho بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laga fursada ee goolato shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami